horay waalidii ka yara baxay qof tilfoon baa isoo yara galay. Sidaynu ognahay inagu xusbi qaran baynu ahayn, xusbi jiraynu ahayn. Waxaan maanta anigu doonayaa haddaba dadkii wadaniga dhabta ahaa inay guda iyo dal iyo dibadba iswada hadlaan, inaynu wax qabsano, in shirkana inu dhaca anigu diyaar baan ahay. Kow waa la qabanayaa, haddana mid wadaniya waa la isugu imanayaa, waa baaqan anigu idinkala hadlayo. Anday qodobkayga anigu kusoo darsan lahaa, yaa igu raacsan sayaa wax diidan intii faallale ee aniga rayga igu raacsan in wadani dib u habeen lagu sameeyo ayaan anigu rabaa inay ka hadlaan. Ma garata ya walaal? Yaa igu raacsan wadani intib habeen lagu sameeyo? Ila waa kuwan waliwey anaguna ma daalayno, ma soconayno, ma xiiqsanaanayno, da igu sawirtiina ma taaganaanaya anu markaa xusbi ku shaqadiisii fadhiid buu ka noqonayaa. Sidan anigu qabo okay. Garaad Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Xusbigu in laga wada hadlo wallaahi way iga dhib, waa riyeli. Anigu diyaar baanu ahay xusbiga in kala shaandheer lagu sameeyo, intib habeen lagu sameeyo, in dadka inta shaqaynaysana lasoo dhaweeyo firfircoon, inta aan waxba qabana inay gu sawirtiina ita iska fadhiyaan ay tarabuunka noqdaan. Laakiin aad la daali maayo xusbiga haddaanu soconahayn oy dadkii yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa, haddana horaa loo yidhi nin baa jira, waxaa la yidhi baahida nin baa kula dayday, daalla kaa badan, daayin abad inaad heshanaan jirin. Waa inta imaka xusbiga ka buuxdaba wax alla iyo waxay qabanayaan. Waa xer islaam baa latiri baa xeradeeda oo walowlo u laqaata male, bal waxay qabanayaan, waxay soo kordhiyeen, waxay keeneen, ma la isweydiiyey? Dad baa tacab iyo daal iyo inba wax ka baxeen run haddaynu u baahannay. Markaa maxaa laysugu mashquulaya, maxaa laysugu daalaya? Cabdiraxmaan baa la kulmay muuse, muuse ha la kulmo, dantooday ka wada hadlayeen, waxba isweydiin karaan, xuquuqdiisu kala hadli kara, waa nin soomaali laada. Isna imika waa madaxweyne, xaq buu leeyahay inay wada hadlaan. Laakiin waxa meesha taalla inaynu danteenna ka hadalno oo aynu waayahayna hor yaalla ee caqabadaha iska qaadno, midkaasay muhiimadaydu tahay. Midkaasaa qodoba shirweyne inaynu isugu nimaando, ka wada hadalno wax badan. Cid waliba dhaliil way leedahay, anaa yeelan kara qof ibni aadan aan dhaliil lahayn.